ma wasiirkii hore wasaaradda beeraha axmed muumi seed haddii aad tiraa day dhici weyda cidna suurta afuuf mayso ogow cidna intay dalkiiyo dadka soo duubto madaxtooyada kuma handaraaban doonto hogeyaha beeraha xisbiga wadan ee somaliland mudane mukhtaar xaaji maxamed faarax oo maanta qaybo ka mid warfadiyeenada kula hadlayay magaalada boorama ayaa waxuu gudoomiyaha xisbiga wadan ee somaliland mudane xirsi cali xaaji xasan uu ka difaacay eedo uu maalinimadii shalay ugu soo jeediyey wasiirka hore ee beeraha ee somaliland mudane axmed muumi seed xogeyuhu waxau dhinaca kale waayadi ugu cuslaa u jeediyey wasiir seed wasiirka hore wasaaradda beeruhu shalay hadallo badan oo habqana oo isdhex socda buu ka hadlay waxaan jeclaa marka inaan dhowr qodob ka soo qaato ugu horreyn waxaan jeclaa inaan sharaxaad ka bixiyo intii wasaaradda uu joogay axmed muumi seed waxyaabihii ka dhacay wasaaradda ama uu ku suntana axmed muumi seed waxaa lagu wareejiyey xilka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda somaliland muddaha tan laga joogo 4 sannadood oo weli wax dheer yihiin wasiirku wasaaradda wuxuu hogaaminayay muddada intaa leeg qorshihii ay ololaha ku galeen shacabweynahana codka ay kaga heleen xisbiga kulmiya waxaa ka mid ah inay kor u qaadi doonaan wax soo saarka beeraha madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland wuxuu faqiya fagaareba kaga addimay in wax soo saarka beeraha kor loo qaadayo laguna kabi doono hadduu ilaahay idhaahdo haddii wax abaara ah iyo masiibooyin qaran ay yimaadaan lana dhigi doono kaydka qaranka wasiirku intii uu joogay mashaariic badan baa lasoo bandhigay ummaddana in badan lagu dawakhiyey oo ay ka mid ahaayeen mashruucii banka wajaale oo laga beeraya wax soo saarka beeraha gaar ahaan firleyda iyo mashruucii xaaxi labada mashruucba wasiirku wuu ku fashilmay waxaanan wada ognahay in halkii wax soo saarka in kor loo qaado laga filayey madaxweynaha baaqiisii iyo ballanqaadkiisiina ninka beeneeyay uu yahay axmed muumi seed ugu dambayntiina kiishash iyo kabtado tirsan soo hordhigay madaxweynaha uu yidhi waxaanan qabtay sidoo kale wasiirku intii uu joogay waddanka waxaa ka dhacay masiibooyin dabiici ah sida ayaxa oo dhaawacyo weyn u geystay wax soo saarka beeraha ayaxu intii waddanka uu ku dhalanayay ama uu imanayay marna ma ogaanin wasiirkii hore wasaaradda beeruhu keliya wuxuu ogaan jiray marka ayaxu ku soo qaraaco albaabka wasaaradda ama uu xafiiskiisa ugu soo galo ayuu ku baraarugi jiray isagoo loo igmaday xil dhan oo wasaaraddii wax soo saarka beeraha ah sidoo kale axmed muumi seed waxaynu ognahay sababihii uu kaga yimid xisbiga wadani markii si ilduufa iyo rowdhikowa uu ku helay xilkan wasiirnimadana wuxuu isku dayey inuu ka qayb qaato hoggaanka xisbiga kulmiye tiina uu ku fashilmay oo waa laga diiday waxaa lagu yidhi haddii mar uu ku ilduufay wadani annagu mar labaad ku ilduufi mayno shuruudihiina uu buuxin waayey saasaana hoggaankii xisbiga lagaga reebay taana waa fashilaad xagga hankiisa sidoo kale axmed muumi seed xilkii wasaaradda ee uu hogaaminayay muddada dheer afarta sano iyo googo ah waa laga caydhiyey sababo la xidhiira xilgudasho la'aan iyo musumaasuq waxaana la sheegayaa lacagihii faraha badnaa ee mashaariicda ahaa ama ayax laga hortegayey ama wasaaraddaba laga dhex fulinayey in calaamad su'aal badani saaran yihiin oo dhidna uu ku daba jiro wasiirka ama wasiirkii hore axmed muumi seed sidoo kale waxaa la sheegayaa in waraaqa la dhigay checkpointyada waddanka laga baxo una wasiirku waddanka ka bixi karin ilaa iyo inta odhidkaasi ka dhammaanayo marka axmed muumi seed oo adigaaba xabsi samada ka furan ku jira wax maanta aad ku dhaleecayso ama aad istiraahdo ku sasabo madaxweynaha iyo cid odhidka kugu haysaa ood xirsi iyo uxagaagato xisbiga wadani meesha kuuma taallee kiis qarin lahaaba tahay sidoo kale wasiirku ama wasiirkii hore wasaaradda beeraha axmed muumi seed waxa uu ku raftay arrimaha doorashooyinka oo uu yidhi doorashadu haddii ay ku dhici weydo wakhtigeedii 13-ka Novembar 2020-ka qiyaamuhuna dhici maayo cidna cirka soo dumin mayso taana waxaan uu sheegaynaa axmed muumi seed haddii ay dhici weydo doorashadu horta doorashadu waa dastuuri sida ay u kala horreeyaanna waa loo kala qabanayaa wayna dhacaysaa doorashadu madaxtooyadu insha allahu tacaala
هدي أتري هدي دي عودة عندنا صورة فوف ميسو وجو عندنا أنت يدل كي يدل كصوت ضبطه مدحتوه إذا كم هندرابن دونته كم نقفلن دونته ثان الله صاحب سيدو كله وان شاء الله ندرس تاعو قدومي أحس بجوادنا حرص على حاجة حسن أيوه هذا اللي دلقاه فا يدل إلى وجهي أحمد مومسات أرت حرصي ولا يقانا طبعا سنضوض صحة السياسة كوتشري حوارها هرمرنات أيام الجهة أيام ماموس كوسياسة كجاري والأوجي وأنا كمان تلقوا آمين الله أنا إجمدي إنه ده ده يحس بجوين أحزاب تقارن كجمهورية الصومال لان أي وضني دور شدي سنة وتصص كيسة حواجة كل تي مدحوينها هي عدة كل مية ما أنت دوني سئنا يترتن تو كجانا هذا يترتن كي ولا عيا تشويش كنا كفرعي أرميه دور شوينك أحمد مومن سيدا هذه قناة سيحوا جام الحوينا كود عيون بعض مقشوة واحد سلا ذا كوسا صبا سوى حيابا لقوها يستو يسوع آلها كدول صارا ولا جاجا خفيفيو أحمد مومن سيد وزير جور وزارة بيرو هو وحوكا هذلي أرمها أبارها أيك جرى قبلة دبرجا أما قارك من قبلة جمهورية الصومال لان وعلى ناي هل ككوب بنان وهل كأدو أضيع ذي أفرتي سنة جوكتي وزارة بيرها وحصوصار كي مشاريع دي لعجها فرح بدن لجوم الجليه هذا سيد دومر الهيد وضو حصوصار كسمين الهيد ما أنت عبارها على جماعة على علين كيد كقرن كنوا بوح لها وأنا لجوكها بلها ومدة لكن أنا جو أدان نهاية حزب جوداني ونود عيننا إلهي سبحانه وتعالى إنه شعب ككسوة تبي عبارها يبي لعنتا إن شاء الله تعالى دق وأنا نجرب تاجنا شعب ك هي لي هو بنا والله تاجنا وحكران كي يجنا نو كأقرن بينه تلمان نادي كأجمع باهنين وقدمت وعنك سوق بجبينية وزير جور وزارة بيروه أحمد مومسات هذا نسوي شيء ذي وهذا قيقس كقرصة أو إسلية هاي كوسا صبا كنا سوي شيء ده مدحويني حلك كعيدي أنا لا أنا أحمد أو فلاد جل جلشة كأجمع قاضو واجبات كقرن أوردت كوكو دوس عدنا إسكسوك عبد الرساق عمر معاد وليو تلفيشن كسي بي اي بورما.